بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات سود وذا ملول بواد شوكتانيا قرول بيدي تهي سوال بواد نوم غلي سامبا هلكني وراديو كل مس وحين دوري نانا نور قضب دول استاقنو هدي الله ودلا إدمو قوليه أي قارين عيدا مدى إس إس قاتمو وانو هم بليانا يو بغول كيو بغول إيا حسن إيا كوح ديسا ودونا إيا إني بطلان وير كسو قادان سيدي يهوري وحسن باو بلنقاضي إن بطلان أي بربوريسو haddana uu ku jiro Puntland qaabkay ku burburi lahayd ee dadka degan gobolka mudug inuu iska horkeeno nin la yahdo xeer wuxuu ahaaba leeyay waa hanti dhowre laakiin u maleen ma inuu hanti dhowre yahay kaas haduu hanti dhowre yahay waxaan ka doonaynaa wixii xamar ka dhacay ee gobolada koonfurta Soomaaliya ka dhacay 5 bilyan oo dollar ba Soomaaliya lagu leeyahay 5 bilyan oo dollar ee Soomaaliya lagu leeyahay mashruucyada ugu badan waxa la galiyay xamar iyo koonfurta Soomaaliya يا قاتي مشاريع داس وحن هل كان كوهيا أفر إيا طبان ورشدود إيا حروين عيدان أو إسوكو جرا أو إنتو بأيقا بوبين إسلا باشا هويا بوبتي وأفر إيا طبان أبشن أما حروين أما ورشد إسوكو جرا وأن دونا يددك السوماليين لو ذاقو إذن هويا هين مبوبين وليما هبر قدري أبقى الباب بوبي هانت داس مركا حرالي هو حد مدى وهوي حرالي هو هبر قدر هدي ودونا يدكاد قرعت إنو وحكو يشو وإنه هو يدي كان هذا كده قرعت شو هو يدي أسقنا أنه لو ذاقنو إن آدي آد بان دي سلامة يا سود وهذا دمان أصحابتي ذا غالقة برامش كان موشر قرية سي قد بيا قارسي أصحابتي نكالي سيداتكو برامش كو قارو آدي آد بان دمان دي سلامة يا رونتي وحان دقي استي حراليها قود صوماليا أم حراليها حمر سيداتو تغانان حراليها حمر أو حولي هاي laba xero oo ku taalay gobolka mudug gaal ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa loo iibiyay dakada garacad ee xiraalihu ma uusan eeginba warshadii baastada iyo warshadii barfuunka iyo docdaasba ma eeginba ee adilay ku rooyahay ee warshadii korontada eenay ee xamar ku taalay iyo ma garanaysa docdaasba ma uusan eegin xiraalihu uu iska soo booday kaliya wuxuu yiri Puntland waxay dakadu ku dhisatay laba xero ku taala Gaalkacyo محما هذه حرة دكان لو قلنا سايو هوي يوم حي يقول سن وين هنتدي يضل كتالي أما حمر وحي يلا أيجا بابي محي حرة ينقول سن وين أما دكان يقول سن وين دكان ذهبيو محي يقول سن وين هوي حرة ينقول سن وين أما دكان يقول سن وين دكان ذهبيو محل لو قلنا سن وين هنتدي شعبك الصومالي يلا بابي واتن وحن هل كان كوهيا ليس لير من هل كان كوهيا أو إسلام بيش هوي أي بابتي 1991 كي إلى up to now بابين warshadii caanaha ma haysan yaa boobay wakaaladii hargaha iyo saamaha yaa boobay carwo taleex yaa boobay shir kale official haddu dabka saaran yahay hadda waa xeeradii ciidanka military ay lahaayeen oo waliba saraakiishu ay deganeed haddu dabka saaran yahay xeebta liida ee xamar ku taala yaa boobay hawiya boobay mid kala boobtay dakad hoobiyo ma lagu dhisay dakad hawiya ay leeyihiin ma la dhisay lama dhisin haddii ogow waxa kale oo boobay warshadii baastada waxaas ugu badan waxa boobay xasan waa tarihiisi hore xasan iyo naagihiisi baa boobay waliba habar gidri abgal baa u badan oo maanta maxkamad lagu soo saari karaa reer Puntland haddayba dakad galiyeen lacag 20 milyan ah oo xerooyin ay ka bixiyeen wali waxaan aaminsanahay reer Puntland inay muwaadiniin yihiin laakiin xerooyinkii ama warshadihii dalka u lahaa ee beesha hawiya ay bililqaysteen isbitaalkii Lanseretti ee ku yaalay degmada Kaaraan ee dadka waalan iyo dadka miirka qaba lagu daweyn jiray isla hawiya boobay oo hotel baa uga dhisan ma garanaysaa xeebtii liido ee lagu damaashaadi jiray ee loo iman jiray daansiga waxa dhistay oo boobay waa isla hawiye hadii la ku rooyahay injidi gurigii injida ee baqaarka u ahayd ee deeqaha caalamka ay nasiiyaan Soomaaliya la siiyay lagu ururin jiray yaa qaatay abgal baa qaatay waliba waxa liyada ninka qaatay Abukar Cadaani baa liyada waa abgal madaxweynuhu isu soo sharaxay waa ninka xerada injida qaatay isbitaalkii Lanseretti la oran jiray waxa kale oo la qaatay airport-ka wadadii Jayga ahayd ee airport-ka ahayd baa la qaatay dhammaan waxaa soo dhan hawiya boobay dad Soomaaliyeed ma boobin hawiya boobay marka wiilka hawiye maanta leh garacad baan wax ku leeyahay waxaan leeyahay hooyada markaad garacad keento
baad wax ku yeelanaysaa hooyada markaad garacad keento markaasaad wax ku yeelanaysaa waayo waa hadalkii professorka uu yiri ee ahayd hadii xamar ninku yiraado waa kula leeyahay hooyada baan kula leeyahay dhe marka intaasoo warshadood iyo intaasoo hadii ay ku roon yahay waa 63 warshadood baa dowladihii ilaa aadan cadde ka soo bilow ilaa iyo maanta aan joogno ku imow Soomaaliya waxay lahayd 63 warshadood bay lahayd 60 iyo 3 warshadood Soomaaliya ay lahayd 99% waxay ku yaaleen koonfurta Soomaaliya Puntland kuma aysan oolin Soomaaliland hal warshad baa kaga taalay warshada sibirka Soomaaliya warshada sibirka ku taalay iyo warshadii sigaarka iyo taraqa ayaduna way ku taalay labada warshadood ba Soomaaliland ku yaalay ee Puntland wax warshada kuma oolin Puntland hadda hadii la xisaabtamo dadka reer Puntland ku nool hadii la xisaabiyo waxa lagu yeelanayaa xirooyinka ciidanka dekada Boosaaso iyo shirkadii eeneeyo iyo laamiga dheer ee isku xira Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso oo dawladda Italiyaaniga ay dhistay funda ayuuta Italiano ahayd yaa lagu yeelanayaa reer Puntland laakiin 5 bilyan ee lagu leeyahay 99% waxa lagu leeyahay weeye waa 5 bilyan gobolka Shabeellaha hoose iyo Shabeellaha dhexe iyo gobolka Banaadir saddexdaas gobol waa goboladii ugu badnaa warshadaha ay ku yaaleen saddexduna hawiya fiiqday oo bililaqaystay oo boobay maantay marka in liraahdo laba xero ku taalay Gaalkacyo ayaa dekad lagu dhisay anigu reer Puntland hadaan ahay guul bay ii tahay waayo hantida Soomaaliyeed inaan ilaaliyay oo aan dadka wax ku taray baan u haystaa laakiin intaano warshadood iyo intaano hadii ay ku rooyaan aan idin tirinayo dadka laqay oo waxba aan laga hayn waatan dhageysta warshadii caanaha Xasan Sheekh naagtiisa hadda guri ka dhisatay waa warshada caanaha ma garanaysaa warshada caanaha Xasan Sheekh naagtiisa guri ka dhisatay warshada wakaaladda liya hargaha iyo saamaha ee Shaamow qarxii Shaamow iyo hargaha saamaha ka dhacay ee ninka liyaada Muqtar Roobow uu afayanka u ahaa Al-Shabaab uu yiri annaga qarxinay mujrimiin bay ahaayeen waa qarxii ka dhacay hargaha iyo saamaha ee warshadii harga ahayd kabaha ciidanka iyo dharka ciidanka meesha lagu sameyn jiray bay ahayd ee dawladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre warshadii dharka iyo kabaha ciidanka lagu sameyn jiray ahayd waxaa hadda haysta Xasan Sheekh walaalkiis bay hadda hotel u tahay waa haddii dad la xisaabinayo saddex waxaa ah carwadii Taleex waxay ku taalay degmada Howlwadaag bay ku taalay hadda nin habar gidira iska leh hotel baa uga dhisan mahad salaad walaalkiisa iska leh waxaan aan sheegayo hawiyaha kale shuruunshuurta waxba kuma laha abgaal iyo habar gidir baa qaatay waa 13 warshadood iyo xerooyin ciidan ma garanaysaa abgaal iyo habar gidir baa haysta hadda ninkan maanta hadlaya waa habar gidir hooyadii dhuusamare bay joogtaa ma garanaysaa hadduu doonayo inuu dekedda garacad wax ku yeesho hooyadii garacad ha keeno ina guutaalaliya ina guutaalay hadduu ina guutaalay imaqlaayo gaarsiiya u sheergareya ina guutaalay hadduu imaqlaayo hooyadii garacad ha keeno hadduu rabo inuu dekedda garacad wax ku yeesho intaasan leeyahay ina guutaalay carwadii Taleex waa la gatay shir kale ofishaale hadda waxaa laga gadaayaa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa hadda laga iibinayaa oo Saadiq Joomba gabar dumaashidiisa baa laga iibinayaa halkaasaa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa dhisanaysa waa shir kale ofishaale hadduu dabka saaran yahay xeradii saraakiisha ciidanku ay deganaayeen ee jananada gaashaan la sare dable ma deganaan jirin nin saddex dig nin aan wadan iyo inta ka koraysa deganaan jirtay waxay ahaan jirtay xerad ciidanku ay degan yihiin saraakiishu ay degan tahay shir kale ofishaal la oran jiray hadda waxaa gadanaya Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa oo nin Gambiyaana uu qabo oo tijaar ah ayaa iibsanaysa dabkii hadda saaran tahay isbuucyada soo socda waan maqli doonaa shir kale ofishaal oo dhisma ka socda ama waa la soo duubi doonaa waxaa jooga wiilashii reer xamarka ah TikTok ay soo dhigi doonaan ama Facebook ayadoo la dhisaayo waan arki doonaa waxa kale oo la qaatay iyaduna warshadii barafuunka ee Soomaaliya waliba xamar bay ku taalay warshadaas waxay ku taalay jidka 30 ayay ku taalaa waa la dhistay nin bay gurigiisi tahay ma garanaysaa waxa kale oo la dhistay warshadii baastada waa la dhistay waa warshadihii 5 bilyan oo dollar oo lagu leeyahay wey ma garanaysaa xeebta Lido waxay ahaan jirtay waxa ku ol jiray kabiino
ay gaalada yimaadaan oo dalxiis u yimaadaan gaalada iman jirtay kabiinadaas dawladda lahayd gaalada degi jirtay dharkooda lagu hayn jiray way ku noolaan jireen gaaladu yaani inta ay xeebta joogan lacag laga qaadan jiray dakhli baa ka soo gali jiray dawladda hoose ay qaadan jirtay haddana waxa iska leh abgaal baa iska leh ilaa iyo waxaad ka soo bilowdaa dugsigii sare ee Marinaayo ama dugsigii sare ee badda ee ku yaalay degmada Cabdicasiis ee Kambo ka soo bilow ilaa iyo waxaad ku geysaa kawaanka hilibka oo ugu dambeeya abgaal baa dhistay dadka Soomaaliyeed bayna ka dhaxaysa caasimad bayna u ahayd meel ganacsi bay u ahayd dadka Soomaaliyeed baa lahaa waliba qaranka Soomaaliya lahaa daqligooda lagu dhisay iska wuxuu qabsaa qayb lagu dhisay hadda abgaal baa iska leh 190 iyo habar gidir baa iska leh waxayna yiraahdeen qofka xamarku yiraahdo aniga iska leh hooyada ii keen bay yiraahdeen waad maqlaysay professorkoodi waad dhageysanaysay professor yahay wuxuu lahaa ninki ku yiraahdo xamar baan kula leeyahay hooyada ii keen adiguna caasimad bay ku tahay baa lagu qarcinayaa adiga idaawanaya waxaa lagu sheegayaa inay xamar caasimad ku tahay ninki abgaal iyo ninki habar gidirna wuxuu aaminsan yahay inuu asagu leeyahay that shame on you adaa sheema ah oo ka dagaalami waayey oran waayey malihi anigu caasimadna ima aha that's why ma garanaysaa waxaa kaloo la iibsaday xeradii ruushka oo waxay ka soo horjeeday haddii ilaahay ku roon yahay waa ku salaam aad iyo aad baan ku salaam waxay ka soo horjeeday xerada ciidanka xoogga dalka ka soo horjeeday waxaa liyada xerada ruushka liyada isbitaalkii Lanzaretti ee asagana ku yaalay degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan dhaxdooda ku yaalay Muuse Suud iyo xoog waa meesha uu ciidankiisa ugu badan ay joogan Marinaayo liyada aagas laakiin waagi hore isbitaalka Lanzaretti la oran jiray isbitaal weyn buu ahaa dadka lagu xanaaneeyo dadka Soomaaliyeed waliba dhibaateysan daruufuhu ay hayaan baa la siixin jiray qaybtood maantana waxaan maraynaa in nin abgaale iyo hotel u tahay oo liyaado war anagu anaga xamar iskale maadaama aan daarood ka ceyrsanay dadka kale Soomaaliyeedu caasimadda ay u tahay lama eeginba waxaa la yiri maadaama daarood aan ka ceyrsanay anaga caasimad nooma ahee anaga iskale wixii aan boobi karna aan boobno bililqadii 1990kii la bilaabay kuwo badan oo hawiya ah oo ka qaylinaya Xasan iyo naagihiisa waa taa daawateen ma aha anigu waxaan ka hadlayaa wax layfa weeye kuwo badan oo ka qaylinaya oo le Xasan iyo naagtiisa naboobay oo waliba isla hawiya ah kuwa qaylinaya waa hawiye ma aha dad kale oo Soomaaliyeed ma aha dadka xamar hadda ka qaylinaya ee la waana la boobay 190 waa hawiye waa isla kuwii shalay dulanka ogolaa ee yiri annaga xamar iska leh farmaajo waa daarood daarood baa nagu soo duulay xamar baa la rabaa in laga qaato hawiye ay kocoy waa kuwii shalay Xasan uu lahaa waa isla hawiye kuwa uu haddana guryaha ka kiciyey oo bablika taagan oo qaylinaya ma garanaysaa waxaa kaloo la qaatay isbitaal Lanzaretti waa la dhistay waxaa kaloo la dhistay eraborka jidkii la oran jiray jayga ama siligii Mareykanka meesha uu ku xirnaa degmada Madiina ilaa iyo eraborka dhabarkiisa rag baa dhistay oo waliba documentary baa laga sameeyey halkaas waxaa ka sameeyey wariye Cabdirasaaq Teeri baa ka sameeyey wuxuu ka sameeyey waliba 2009kii inay ahayd baan jeclahay 2010kii 2011kii dhulboobkii ugu baanaa ee xilligii Xasan Sheekh bay ahayd documentary baa laga sameeyey ayadoo waliba si faahfaahsan waxay ku jirtaa waxaad ka heli kadhaa YouTube-ka Cabdirasaaq Teeri baad ka heli kadhaa hantidii qaranka ee la boobay baad ku qoraysaa way kuu soo baxaysaa asagaa ka hadlaya sida loo boobay dadka dhistay nin walba qaybta la siiyey nin walba qaybta ku soo beegantay intaas dhulka boobtay oo qaybsatay waa hawiye hal nin oo kale oo Soomaali ah kuma jiro waa xeradaas la yahdo ama dhulkaas la oran jiray jayga la oran jiray jayga ama siliga Mareykanka la oran jiray dadkii deganaana waxaa looga kiciyey amniga eraborka ayaa la sugayaa waliba wasiirka arrimaha gudaha markaas waxaa ahaa Cabdikariin Guuleed baa ahaa Xasan Sheekhna madaxweynu ahaa haddaa xasuusataan